nololna kuma hayo, geerina kuma maqal. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay wiilkaas haddii aad maqashiin ama aragtiin igu soo xariirisiin, hadduu dhinto xataa ummadda waxaan ka codsanaa South Africa joogto. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دابد دابت وسلامتي ملكستو ادوكا كجوكتين وا ارمهنا كسدبو موقال عصب موقالك ما تحروا ان شاء الله انو هادلو بافين وا موقالك لباد كوسابسن بافينتا وحا جيرتو دد بدن او اني سو خريري او ايسو درين موقالو صبيرو كلا گدسن دد قاركيس مغاو ايسو درين ايغو ولالهود بافينايا ام دد ماركتي اصحاب ايغو بافينايو دد قاركيس وحا كهيان صبيرو دد قاركيسن كما هيان صبيرو وحا جيرتو بركا ان دد قار انت صبر دهيسي انت هينين با اد وحروا ان شاء الله قيب كمدا انان ادين لو بداغو sidoo kale hadii ay jirto in aad dad baafinaysid laga yaabo in aad maragtay aweysantahay dad kamid ah familkaaga ama asxaabtaada ama qaraabada kugu soo dhaw waa in soo xiriir kartaa hadii maragtay aad rabtid in lagu baafiyo lagu baafinaa waxa ka caawinaa insha Allah maadaama maragtay social media uu ku soo koobmay sida inuu yahay TV markasta iska shidan oo qof walba maragtay yani intuu muqaalka daawado wadan ku soo cushin karaa si uu helo information badan muqaalku kore waxa ku bilaabay insha Allah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya oo magacoodana la yiraahdo Halima Umar Macuu waxay baafinaysaa wiilkeeda Maxamed Adan Abdulle oo ay ugu wardambaysay isagoo jooga South Africa wiilka sabarkiisa waa ka waxa kale ay sheegtay inay uu wardabaysay sanadkii 2016 wax bar ay ka soo majirto nolol ii geeri wuxuu ku sugan yahay ma oga sidaas daraadeed ila soo daawo muqaalka hooyada ka socda assalaamu calaykum ummada soomaaliyeed ee muslimiinta ah qasatan janalka arimaheena waxaan idin ka codsanayaa ummada soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee caalamka ku nool wiil baa iga maqan South Africa igu wardambaysa 3 sano warkiisa ma hayo nololna kuma hayo geerina kuma maqal waxaan idinka codsanayaa ummada Soomaaliyeed inay wiilkaas haddii aad maqashiin ama aragtiin igu soo xariirisiin hadduu dhinto xataa ummada waxaan ka codsanaa South Africa joogto inay isoo sheegaan waa dhintay ka sabar ee ruuxaan gaar hurdadaan ka tago ee aan kaniiniga neen fitamiin daameenki ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilkaas ii raadiyaan nolol iyo geerimo hadduu dhinto waan ka sabri lahaa man dhimashadu kuma hayo waan ka sabri lahaa nololna kuma hayo wiilkayga Maxamed Cadaan Cabdulla la dhahaa waxaan ka codsanaa ummadda muslimiinta inay ii baafiyaan inaan ii raadiyo in la igu soo xiriiriyo hadduu nool yahay hadduu dhinto hadduu xiran yahayna la ii soo daayo oo ummadda igu gurmato hadduu dhintana aan ka sabreen la ii soo sheego qaasatan janalka waxaa u sheegaa wiilkeegii waa kuu ducaynaa wiilkaas ii raadi ilaahay kheyr ha ku siiyo ummadda soomaaliyeed muslimiintana kheyr allah siiyo maama insha allah adigana waxaa ku rajaynaa wiilkaaga insha allah hadii ma aragtay uu nool yahayba inaad isheli doontaan insha allah waxaa jirto sawirkan hadda arkayseen waxaa kula jir wiil ay saaxiib yihiin waxaa laga yaabaa labadooda maaragtay mid ka mid ah inay dad aqoonsan karaan dadka ku nool South Africa waxaa idinka codsanaya insha Allah hadii maaragtay dadkan ay taqaan mid ka mid ah midka kale ehelkiisa uu soo xiriiro hadii aad keeshid wax warbixin ku saabsan wiilkan wax la baafnaa waa wiilkaasi calaamad guduudan ku jirto wiilka kale waa saaxiibkiisa laga yaabaa hadii maaragtay midkooda mid ka mid ah dadka ay arkaan insha Allah hadii aad keeshid warbixin ku saabsan yaani muuqaalkaas aad arkayseen fadlan la xiriir lambarada ku qoran shaashada si ay maaragtay ugu war helaan asxaabtiisa iyo familkiisa محمود مختار محمد او كنول دلك مريكانكا و خو بافنا ولاشيسا فاطمه مختار محمد او اي وردن بيسي دلك مصر ايدو جوقته سنه 2011 فضلا ان شاء الله دي اي جيران دد ماركته يخانو فاطمه مختار محمد او كنول مصر لخرير لمبر شاشات كخورن وا محمود مختار محمد ولالكيد او كنول دلك مريكانكا و خريدنا ان شاء الله اني سري دونان Naxiim Sharif Aadam oo ku nool Hargeysa waxay baafinaysaa Nadiira Cabdirashid Jaamaca oo ay ugu wardambaysay Janaayo 2018 iyadoo ku sii socotay dalka Yemen si ay u sii gudubto dalka Saudi Arabia. Sawirkeed waa ka xagaas ka buuxdo. Fadlan hadii aad aqoonsatay ama aad tahay qof fiican qoftaas fadlan la soo xiriir lambarka shaashada ku qoran si ay familkada ugu war helaan. Hadii aad ogtahay, hadii aadan ogeyn muqaalka labadaag waxa laga yaabaa inay arki karaan dad yaqaano dad kale baafinaayo. Ahmed Abdullah Iido Guure wuxuu baafinaa adeerkiis Maxamed Iido Guure oo ay ugu wardambaysay isagoo jooga dalka Yemen sanadkii 2003 Masha Allah waqti fog waay insha Allah hadii ma aragtay ay jirto dad yaqaano inkastoo sabar la isoo dirin ay ii sheegeen wax sabar inay keenin laakiin magac ahaan waxa laga yaabaa insha Allah Soomaalida inay ma aragtay is qaaniin waxa u rajaynaa insha Allah hadii ba ay nool yihiin inay sii doonaan
فايزو محمد محمود وحيبا فينا سايدادد فرتون حسين عبد الله او ايغو بردبس ايدو جوق دبي 13 سنه كهر وحور لغا هاي ما جرتو سبركدا سبركاس حقاس كموخدا غوبابتو كجرو وحور لغا هاي ما جرتو بركه ان شاء الله بحاور جينا ايدن ان وركد رهري دونا هدي اي جرتو خوفا خوسا كرو سبركاس اما اي جرتو دد كنول دبي هدي اي ودان كلا ادنا فضلا مو خال كان لبدا اصحابتا كلا سي اي اركان دد اخوسن كرو دد كلا بافنايا ان شاء الله بحاور جينا ان ادي بسكولي دونان intaas oo tal galayna maaragtay in la soo wadaago insha Allah intaas in ka badan way jiraan kulli hal mar ba soo wada qaadan kari waxa maaragtay go'aansada inaan maaragtay qayb qayb u soo bandhig doona insha Allah si daraad aad isheega isbuuc walba naas soo sameyn doona hal video oo ku saabsan baafin laakiin inkasta oo dadka badan kooda weydiinayaan hadduu xajir qaar badan oo ka soo tagay sababtoo ah sababtay waxay tahay wax kale baahan ma hayo address dadkaas maaragtay hadduu hadii la helo meel lagu soo xiriiriyo inta hadda soo qabtay waxa way dad maaragtay laga heli karo address telefoon ama meel ay joogan laakiin inta hadda ka soo tagay waxay u badan yihiin dad xitaa magacooda soo sheegin ama isoo bandhigin lambaro oo hadduu lagu hagaajin karo saad daradad waxaan dadka ka dalbanaa insha Allah baafintii soo diraayo hadii ma aragtay wax qof baafinaysid ama aragtid in qof lagu baafiyo fadlan soo dhameystir magaca saddexan qof kala baafinaayo hadaa hay script sabarkiisa waa okay hadaa hay sabarkiisa in dhibaalahan magaca saddexan iyo adiga magacaaga qof ku wax baafinaay magaciisa iyo telefoon numberkiisa si aad u maragtay muqaalkan meesha ugu soo muujiyo ilaan warbixinta hadii qof laga helo si loo soo gudbinaa yaani si maragtay loo soo xiriiriyo sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhamaan intii la soo wadaagtay talooyinka isoo bandhiganaa jireen qaar waxa jirtay oo idhahaayaan programka baafinta bilowday waa wax aad wanaagsan qaar badan oo dhirgelin ah kale jirtay hadii si loo fiiriyo waa wax wanaagsan hadii aad sameysid yaani xiriir connection u dhaxeeyo yaani dad kala dhumay oo qaraabi iyo asxaabi family ah yaani arintaas waxa warkaanay tahay wax aad wanaagsan oo qurux badan sidaa daradeed go'aankayga kasoo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhamaan asxaabteeda igu baraarujisay inaan maragtay programkan ah hirgeliyo hadii ay jirto inaad qof baafinaysid ama aragtid inaad la soo wadaagtid muqaal qof dhumay ama sabr ama qof la laayay hadii ay jirto fadlan igu soo dir magacaaga qofka baafnaysid magaciisa hadaa keesid sabr igu soo dir emailkayga arimahan@gmail.com ama instagram ama facebook si ku fudud si kasta taa kumaatay dad waxa muuqata tan dadna waxa dadina qari ahmad bash bash baraq farax dhow reer ramad dar baa subar waxaanu balanaa muqaalkan muqaal xiga insha allah waqtigaaga ka faa'iideeyso